ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu ku sugnaa magaalada London ee dalka Ingiriiska halkaasi oo uu muddooyinkii dambaba uu joogay. Sida la xusay waxa uu iminka ka mid yahay dadkii uu ku dhuftay xanuunka, ha yeeshee tafaasiil intaasi ka badan waxaa qadka taleefanka aan kula xiriirnay X xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Wariyeena Maxamed Cali raadiyo kulmiye ayaa marka hore waxa uu weydiiyey bal xogta ay ka hayaan ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadde. Horta magacaygu waa X xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ku sugan magaalada London. Sidaad ii weydiisay X Prime Minister Faisal Nuur Cadde, waa xanuunka waa ku dhacay laakiin mid daran ma ahan, saal uu jiifay 9 maalmood ah. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inuu degdeg ku reysto. Dad asaga ka yar oo asaga da'yar ayaa cudurkaas ku dhacay, ku dhintay, laakiin asaga maasha allah waa caafimaadkiisa si malaga deerinayo waa roon yahay. Waxaan rajaynaynaa si degdeg inuu reysto. Soomaali badan ayuu ku dhacay, waana nabar ugu yar dadka halkan ku nool ku dhaca. Cadaan uu ku dhacay, madow uu ku dhacay, shan uu ku dhacay. Marka cid kastuu ku dhacay oo ma ahan wax ceeb ah ama wax mucjisa ma ahan inuu ku dhaca, laakiin asaga caafimaadkiisa maaragtay ma laga deerinayo waa roon yahay maasha allah. Waxaan rajaynaynaa inuu degdeg maaragtay isbitaal uu soo baxa oo hadda wuxuu ku jiraa 9 maalmood ah isbitaalka la yiraahdo King's College oo ku yaalla London. Waa yahay marka dadaalada soconayo oo lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad, bal iga waran intee leegtaa? Wallaahi dadaal ma yaro, dadaal ma yaro. Isbitaal meel mas-uul uu joogaa, hal qof loo ogolahay inuu tago, gabadhaasna warbixin soo bixiso waa roon yahay. Oo dadka hadda koomada la geliyo ma ahan asaga, yani meesha waa safe u tahay inuu joogo oo maaragtay asaga meel kale oo dad badan ay joogaan inaysan aan la geynin. Marka ani waxaan aaminsanahay aan ogahay inuu xoogaa roon yahay, degdegan insha allah ma dhowna soo bixi doona soo caafimaad qabo. Waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed waxaan codsanaynaa inuu soo duceeyaan ninkaas weyn oo mas-uulka ah oo dhiimaha badan oo ani weliba saaxiibkay si gaar saaxiibkay ah aan u rajaynaa insha allah inuu degdeg ugu soo caafimaado insha allah. Waaye ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde, iyo sidoo kale waxaad ii sheegtay in xubin ka mid ah qoyskiisa uu ku dhacay cudurkan, waxaynu ognahay in cudurkan uu yahay mid si dhaqsiya ku faafa, bal ehelka kale kula noolaa deegaanka uu kula dhacay cudurkan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde, iyagu iga waran maxaa iyaga dhankooda laga hayaa kiisas ku saabsan cudurkan? Wiilkiisa oo la degbay Daahir Nuur Cadde ayaa asal ku dhacay, isagu jiifaa. Marka Allah caafiyo, dhamaanta Allah caafiyo. Runtii waxaa dhici karta xataa inuu maaragtay mid mayl da yahay oo si qalan. Marka cid kasta guri kasta oo Soomaaliyeed ama hargabona ku dhacay oo virus ku eg, coronavirus ku eg ama ka duwana ama asaga ah, marka waxaan rajaynaynaa maaragtay asaga inta kale oo Soomaaliyeed baa isaga joogay maaragtay caafimaadkii ama xanuunsan caafimaadkii rajaynaa insha allah. Waaye waxaa la yiraahdaa cudurkan markii uu ku dhaco dadka da'adoodu ay tahay wixii ka koreya konton waa ay u nugul yihiin in cudurka saameyn baan ku yeesho, rajada dhaqaatiirta idin muujinayaan idinku taad qabtaan ka waran marka laga hadlayo heerka da'da uu jiro ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo cudurkan oo saameyntiisu ay tahay mid adag? Dad badan oo ka yar 20 sano ayaa ku dhintay, 18 sano jir ayaa ku dhintay caafimaad qabo. Gabar cadaana arkay jali oo jirta 20 sano oo cudur qaran oo ku dhimatay. Marka cudurkan da'ma laha da'da wax loo dhaayay cudurka marka qof weyn yahay, cudur kale oo kaalmeynaya cudurkan ayuu kaalmo noqonayaa markaas saas ku dilaya. Marka da' kuma xirno, waxay ku xirantahay qofka caafimaadkiisa ku xirantahay, sida dhaqaatiirta noo sheegeen. Marka asaga cudur kale ma qabin, dhib kale ma qabin, insha allah waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad degdeg soo helo insha allah. Kaasi waxa uu ahaa X xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Wararkii ugu dambeeyey iyo xiriir aan la sameeyey qaar ka mid ah qoyska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa ay sheegayaan in hadda caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay, cisbitaalkiina uu ka soo baxay, balse cisbitaalka uu ku haray mid ka mid ah qoyskiisa. Xaaladda ra'iisul wasaaraha haatan ayaa waxa la leeyahay aad bay u wanaagsan tahay.